wasaaradda waxbarashada oo kale ma gaari karo hadii aanu baahiyaha iyaga geysan lahayn dadka naafada ah ama dadka baahiyaha gaarka ah leh waxaa lagu qiyaasaa bulshada dhexdeeda 110 hase ahaatee kuwaasi oo aan si siman ula qaybsan adeegyada baahiyaha arimaha bulshada sida waxbarashada afayeenka naafada ee gobolka Gabeel ee Sheikh Hassan oo telefishinka CBA u waramay ayaa sheegay in dadka naafada ah ee gobolka Gabeel ay 100 in ka yar 10 ka helaan waxbarashada ama baahiyaha aasaasiga ah ee arimaha bulshada waxa uu sheegay in dadka baahiyaha gaarka ah leh ama naafadu ay aad ugu baahan yihiin adeegyada waxbarashada oo uu sheegay in guud ahaan gobolka Gabeel ay aad ugu yar yihiin sida uu hadalka u dhigay waxana uu xukuumadda iyo maamulka gobolka Gabeel u soo jeediyay in arintaasii wax laga qabto naafada gobolkan Gabeel ee ka mid ka ahay hadii aan ka warbixiyo والله إذا وقت يدنو تنبيه ولو أنا كعن كبشو كهلين دولة ده وفي عن تاي مر ولا بده وضد كباهي أجار كالي وحب بهاي تاجرو تاجر هذا صاع إن أوجادو نهدي عن كور بحيو حوجالهن وقت يدي عن صوم الرأي شنتي سنة تنبيه ده دولة ده وحن وجد وجد تاجني أنا كعن كبت بروها نقصي صعقة وعبرشة ده حاجة عافماتك حاجة طيينتا حاجة باسكيلة ده حاجة وحصوصاركا أدو وحيابا بدن بانو مقرانا سايك رجينيني إمي كدن ما انتدن لفتي دهنا وحان مقرانا سايكو رجويني إن دولتو نقاق عنقا بطو حاجة وحبراشة ده حاجة عافماتك ويرتا هاي ما داما أيهين مقرانا سايك باهيا قاركا له ويرتا هاي سايك وحبراشو رسمي أيو هلعم sababtoo ah iskuulada oo kale way ka fog yihiin magaalada tamartoodu way yar tahay dad badan oo guriyaha yaala ayaa jira dad badan oo magaalada ay baaskiilka ku tagi lahaa baa jira maadaama ay baahiyaha gaarka ah saaran ay culays badan ku keenayaan afada way yar tahay imika waxaad arkaysaa gobolkan oo kale laba amba saddex ayaa arkaysaa iyagoo magaalada ay waxbarashada aadaya oo de tabac badan gelinaya oo magaranay saye de iskuulada ka dhaadheer awgood sida yacna uu yar kala fududay naafadu hasaatay dad maskax leh oo magaranay saye soo jeedo oo magaranay saye baraarugsan oo guriga wax kaga yimaadaan la oo waxbarashadoodu ay taam ahaan lahayd oo magaranay saye si fiican oo magaranay saye de tayale wax u baran lahaa ayaan jirin oo ogahay anigu oo guriga jooga sababtoo ah de inta badan waan iska warheynaa ama fayankii naafada baan ahay gobolkan Gabeel rag badan oo maanta wax baran lahaa oo gacan qabasho helin baan ogahay anuu oo waayuhu ciilay anuu waxaan odhan lahaa markaasi hadii ay degmada tahay iyo hadii ay gobolka tahay iyo hadii ay dawladda dhexda tahayba in loo soo jeesto oo dadkaasi waqtiga looga faa'iideeyo maadaama adduunyadu wax imika ku tartamaysa aqoon iyo waxbarasho wadanka saaxiib kombiyuutaradiiba ayaa jira oo soo badanaya waxaa jira waxbarashadiiba soo badanaysa dadkaasi gacan qabasho u baahan mar walba anigu waan ka mid ahay marka waxaan oran lahaa dawladda magaranaysa Muuse Biixi Cabdi oo hoggaanka ka yahay iyo wasiiradeeda waxaan oran lahaa iyo dhammaan bulshada magaranaysa Reer Soomaaliland dadkooga ha u soo jeestaan oo waxbarashada ka qayb qaataan anaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar walba cidiid magaranaysa gacan naga siisa iyo sida baaskiilada yaryar ee caafimaadka meelaha magaranaysa aqoonyahanka iyo magaranaysa dadka aqliga u saaxiibay ay joogaan inaanu baahiyahayaga u bandhigno oo wasaaradaha oo kale wasaaradaha waxbarashada oo kale ma gaari karno wasaaradaha arrimaha bulshada oo kale ma gaari karno wasaaradaha arrimaha gudaha oo kale ma gaari karno mar walba waxaan u baahanahay cid naga turjunto oo hawshaasi deenoo fududaysa hase ahaatee waxa dhacda mar walba inaanu anagina awood aan ku gaarno aan u weyno oo wasaaradaha waxbarashada oo kale haddii aanu baahiyaha iyaga geysan lahayn wasaaradda gobolka ee waxbarashada oo kale waxbarashada dadka naafada kor loo soo qaado dadka naafada kulkan ka hadlay waa dadka magaranaysa aad iyo aad maskaxdoodu ay u qurux badan tahay kulkaad eegto sababtoo ah Ilaahay baa ku caawiya shaqsiga ayaa anigu wadarka saagaariga yar baan wataa waxa weeyi haddana dadka lugaha qabaal ayaa loogu talagalay haddana ku fikirahaan waxaan ku keenay inaan dadaal dheer ku sameeyo dibadeedna aan dibadda ugu soo baxo halkan waxbarashada ka hadlayo meelihii waxbarashada inta iskuulo u gaar ah in loo dhiso arrinta laasaanood waxaan oran lahaa waa masaa'ib ee ka dhacday gobolka Sool dawladda lafteeda anigu canaan baan saarayaa
كلها جرادة ده كان كاير هلا صعود معنا بصرية وحويا كل يوم كل يوم الصومالية كل كودي كتاتو هذا ندي كاسي إيه ميت كوا لقدر هالشيء ده سكوت كنا بينون هاي ده سكوت دينا بينون هاي كلا بدر دم وحنا سوتشي دينا باق نبادت سكرية نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي قبل كجبلي واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها